mas-uuliyiinta isbitaalka Marwo Fertility Center oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa dadka Soomaaliyeed u soo bandhigay fursad muhiim u ah bulshada taasi oo isbitaalku ugu talagalay bukaanada soo booqda maadaama uu isbitaalku u dabaaldegayo guulihii ay heleen bukaanadii uu isbitaalku daaweeyay 6 bilood ee la soo dhaafay taasi oo muujinaysa dadaalka ay bixiyeen howlwadeenada isbitaalka مدح أوبريشن كإسبيتال كمرو فرتيلتي سنتر عبد الرحمن نور عبدي أيها كهالي وجددا كدم بيسا دبالدقا ومات إسبيتال كسمي يي كيساسكي ومهم سنة أو أي كوغوليستين مدح أوبريشن كإسبيتال كمرو أيها هوستا كحريقي إن إيضا الله فيرين يغدروفها كجرة دالكا إيا باهيها دادكين وإقابان داوين إيا داريال عافيمان وعسبتالكو بلاش وغاديغي بوكانادا كوحيران غاراهانا هويوينكا اوركا له انا بلشادة صوماليد لواداغنو انا لدى بالدغينو بوكامادي نوغو خيرناي ايو ان بوكامادا انتودا غوليستي ان فرحاد اي نو تahay maanta inaan ka soo qayb galno en dabaaldeega iyo farxadda hooyooyinkii Soomaaliyeed aan ku guuleysanay en 6 bilood oo ugu dambeysay sanadkan waxaan ku guuleysanay bukaanno gaaraya 520 bukaan waa wax lagu farxo in aan ku guuleysano bukaanno intaas la eg agaasimaha isbitaalka Nuur Axmed Xuseen ayaa tilmaamay in maamulka isbitaalku uu go'aansaday in hooyooyinka soo booqanaya isbitaalku ay helaan qiimo dhimis 20% ah taasi oo socon doonta ilaa dhamaadka sanadkan 2024 waxaan jeclaan lahaa in anigu ka faa'iideysanayo kulankan iyo kalmadaasi aan maanta waxa weeye halkan aan ku jeedinayno waxaan jeclahay inaan soo bandhigo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago in xarunta Marwo Fertility Center ay muddada sanadka inta sanadka hadda ka dhiman oo bisha November iyo December ay u sameynayso qiimo dhimis 20% dumarka Soomaaliyeed ku xidhan adeeg caafimaad u soo doonanayo marka waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iideysto waa maasantiin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aan waxa ugu muhiimsan oo la taaban kara waxa waaye daawada aan laga helaynin dalka Soomaaliya oo keenay si qaas aan ugu keenay bukaanadaas iyo shaybaarka aad loo tayeeyay iyo waliba dhaqaatiirta oo ah dhaqaatiir aad u tayo sareysa loona soo hubiyay aan resultiga ka dhashana maanta goobjoog ayaan u nahay oo waa resultigaas aan u dabaaldegayno dhammaan waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan leeyahay dadkaas aan inta ku soo xusay dhamaantooda u hambalyeynayna Marwo Fertility Center waa xarunta ugu weyn ee Soomaalida ee aad ka helayso dhammaan adeegyada lagu caawiyo dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka waana isbitaalka kaliya ah ee aad ka heli karto adeega bacriminta ee la yiraahdo IVF adigoo jooga Soomaaliya Khadar Cabdiraxiin Ibrahim Shabelle TV Muqdisho